Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada casharkeena taxanaha Windows 10. Casharkii hore kan ka horreeyay waxaan ku soo marnay sida loo beddelo themeska oo themes cusub loo soo dejiyo ama loogu xiro Windows 10-ka. Kan waxaan ku maraynaa sida loo bedbedelo qaybaha uu ka kooban yahay Start menu-ga. Sidaan hore u sheegnaba, qaybta ugu horreeya Start menu-ga waxa weeye sidebar-ka, qaybta ku xigtana waa App menu, kan saddexaadna waa Tiles menu. Marka tileska waxaan hore u sheegnay waxa weeye waa applications aad ku soo dejin kadid si aad si fudud u fudid, waa shortcut oo applicationkaas u iska leeyahay ayaa tileka. Marka haddii aad rabtid inaad ka tirtirid ama ku soo dedid sida loo sameeyo, waxaad samaynaysaa right click ama dhanka midigta ayaad ka gujinaysaa mouse-ka oo applicationkaas. Haddaad ka tirtiraysid waxaad oranaysaa unpin from the start. Saas ayuu uga baxayaa tilekii meesha ku jiray. Haddaad rabtid inaad soo gelisid applicationka ayaad ka dhex raadinaysaa all apps, dhanka midigta ayaad ka gujinaysaa ama right click, waxaad oranaysaa pin to start. Marka saasuu ku soo galayaa. Waxaad samayn kadhaa tilada, waad yaryareyn kadhaa, waad waaweyneyn kadhaa, waad balbalaarin kadhaa, si kasta ayaad size-kiisa u bedeli kadhaa ama baaxadiisa. Si aad taa u samaysid, right click ama dhanka midigta ayaa mouse-ka gujinaysaa oo icon-kaas ama tile-kaas, waxaad tagaysaa size small aad ka dhigi kadhaa. Haddana dhanka midigka gujisid, size medium ayaad ka dhigi kadhaa meel dhexe. Haddaad haddana gujisid oo tagtid size wide ayaa ka dhigi kadhaa mid ballaaran. Haddii aad gujisid haddana oo size tagtid large ayaad ka dhigi kadhaa mid weyn. Sidaas ayaa u bedbedeli kadhaa. Mid walbana saas ayaad ku samayn kadhaa. Sidoo kale tile-ka waad ka qaadi kadhaa meesha oo mid kale waad gees dhigi kadhaa. Sidaas ayaad u hamayn kadhaa qaabka uu u eg yahay tile-ka. Waxaad kaloo samayn kadhaa title-ka ama ciwaanka ayaad bedeli kadhaa oo wixii aad rabtid ayaad ku qori kadhaa. Marka tile-ka halkaas aan uga gudbi karnaa oo waxaad samayn kadhaa, waadna ballaarin kadhaa, waad weyneyn kadhaa tile-ka ilaa meesha rabtid ayaad geyn kadhaa. Sidaad rabtid ayaad adiga sidaad jeceshaa ayaad ka dhigi kadhaa. Sidaad rabtid aad u weyneyn kadhaa, sidaad rabtid aad u yareyn kadhaa. Oo macnaha wax aad u fudud waya. Uun right click ku samee tile-ka rabtid, size-kiisa gee, meeshaa rabtid gee, sidaa rabtidna u yaree. Haddaad rabtidna kulli waa ka tirtiri kadhaa wixii tile-iska dhan inta tirtirid ayaad samayn kadhaa app menu keliya ka dhigi kadhaa haddii aadan u baahnayn inaad isticmaashid markaas. Marka hadda markaan start app-ta, maadaama aan tileska wada tirtiray, laba qaybood keliya ayuu ka kooban yahay start menu-ga. Okay, tile-ka aan halkaas uga gudubno haddaba all apps menu-ga wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood sida recent added, most used iyo all apps application-ada dhan. Casharadii hore ayaan kusoo sheegnay qaybahan. Marka haddaad rabtid inaad qaybahan qarisid, kasoo qaad waxaan rabaa inaan qariyo recent added, ma rabi inaan soo saaro application-adii ugu dambeeyay aan isticmaalo ama application-ada aan inta badan isticmaalo inay halkan kasoo baxaan. Waxaad samaynaysaa desktop-ka ayaad right click ku samaynaysaa, waxaad kili garaynaysaa personalize. Markaad personalize tagtid waxaad taabanaysaa start. Halkan meesha ugu horreysa waxay odhanaysaa show more tiles, oo micnaheeda yahay tile badan ka soo saar maadaama tiladii aan tirtirnay. Taas wax aan idin tusi karo ma ahan. Show app list in the start menu waa applicationada oo dhammaystiran, applicationadan oo start menu kasoo baxa.
ayay ku tusaysaa haddii aan demiyo kaas, micnaheeda waxa way applicationada way qarsoomayaan oo ma ka soo baxayaan start menu. Haddii aan daaro u on yahay way soo baxayaan. Kan ku xiga waxa weeye show recent added apps oo micnaheeda yahay applicationadii ugu dambeeyay aan computer ku xiray inay soo baxaan oo qaybtan ka soo baxaan haddii aan demiyo ma soo baxayaanay oo ay ka baxayaan meesha. Sidoo kale show most used apps iyadana haddaan demiyo ma soo baxayaan. And show suggestions micnaheeda waxa weeye mararka qaarkood Windowska application ayay kuu soo jeedinayaan oo iyana hadda qayb kale oo qarsoon oo halkan ka soo bixina oo aan mar walba soo bixin marmarka ay sidaad computerka u isticmaashid. Microsoft waxay macnaha waxay sameynayaan waxyaalaha isticmaashid bay fiirinayaan, markaas ayay applicationada cusub oo ay u malaynayaan inay kuu anfacayaan ay kuu soo gelinayaan qayb ka mid a start menu si aad computerka ugu xidhid. Taasna waa damin kadhaa ama waa daari kadhaa sidii aan hore ugu soo marnay applicationadan kale. Waxaad kaloo samayn kadhaa start menu-ga ayaad screen-ka dhan ku buuxin kadhaa oo haddaan kan on ka dhigo use start full screen, micnaheeda waxa weeye start menu-ga full screen ka dhig oo markaad start menu taabto full screen ayuu ka dhigayaa. Usha full screen si aan idin tuso waxaan samaynayaa tiles ayaan ku darayaa tayladii ayaan soo celinayaa qayb ka mid a. Okay, marka haddaan sameeyo haddaan dhaho usha start full screen markaa micnaheeda waxa waaye screenka markaan start taabto screenka oo fuula ayaa start menu kasoo baxaya, full screen ayuu kusoo baxayaa. Taasina waa kaas sideedii u celi show recent open items in jump list, micnaheeda waxa waaye markaan application isticmaalo faylo badan aan furo applicationkan ku furo haddaan start taabto oo applicationkaas aan right click ku sameeyo wuxuu ii soo saarayaa fayladii ugu dambeeyay aan u isticmaalay applicationkaas. Waa haddii ay qaybtaani on tahay aan idhaahdo show recent open items in the jump list. Mararka qaarkoodna wuxuu u sameynayaa falaar ama arrow u sameynayaa oo dhanka midigta markaa taabatid uu kuu soo saaraya wixii fayla aada furay. Marka taasna micnaheeda taas weeye. Qaybta saddexaad uu ka kooban tahay start menu-ga waxa weeye settings menu. Haddaad xasuusataan clipkii kan ka horeeyay qaybahan dhan kuma jirin, dhowr qaybood bas ay ahaayeen. Marka si aad u soo saarid waxyaalahan kale fayladan kale sida downloads, music, videos, network, personal folder, file explorer, waxaad samaynaysaa waxaad taabanaysaa choose which folders appear on the start menu. Marka mid walba aad on ka dhigtid oo qaybahaana waxay ka soo baxaysaa settings menu-ga here sidebar-ka. Sida hadda intaan oo qaybad waa file explorer, settings, documents, downloads, music, pictures, videos, network, personal folder. Kii aad off ka dhigtidna markaas wuu qarsoomayaa. Haddaan rabo inaan ka dhigo downloads off, music off, pictures haddaan off, video, personal folder, network. Oo keliya aan rabo settings, file explorer, documents. Bas intii aan rabay unbuu ii soo saaray. Labada qaybood aadan off ka dhigi karin waxa weeye user-ka, isticmaalaha iyo power-ka oo aad computer-ka daminayso. Labadaas qaybood waa joogto, laakiin inta kale on iyo off-a ka dhigi kadhaa sida aad rabtid. Marka start menu intaasaan ku joojinaynaa casharka dambe waxaan kaga hadli doonaa isticmaalka ama se beddelaada task bar-ka Windows 10.